ka mid ah daneeyayaasha iyo taageerayaasha kubadda cagta ayaa dafiray oo ka shakiyay kartida iyo taktikada Pep Guardiola kadib kulankii xalay stadium-ka Emirates ku dhex maray naadiga Manchester City iyo Arsenal halkaasoo Manchester City ay marti uga hadhigeen Arsenal kulanka tirsan Premier League kulanka oo si cad loogu awood sheegtay Manchester City ayaa dhanka kale wuxuu kusoo dhamaaday natiijo barbar dhaca hase yeeshee dadka sidaas qaba miyayna ogeyn kulankan oo ah 3 sano oo ugu dambeeyay kulanka ugu xiisaha badan Premier League in naadiga awayga markastaaba uu sameeyo taxadar iyo is-ilaalin si uu uga fogaado inaan goolal badan looga dhalin tusaale labadii kulan ee ugu dambeeyay ee Itixaad ay booqata Arsenal waxay haysatay kubadda boqolkiiba wax ka yar 29 Pep Guardiola waa tababaraha keliya ee hadda kubad maamula ee qaaday 3 Champions League asagoo aan tababaro ka ahayn naadiga Real Madrid sidaan wada ognahay Real Madrid waa naadiga ugu badan ee qaada Champions League tababaro kasta oo yimaadana way u sahlan tahay inuu qaado Champions League balse tababaro kasta uma fududa inuu Premier League ku qaado Champions League ku qaado andhaho naadi aan ahayn Real Madrid sidoo kale Pep Guardiola 16 sano oo uu tababaro ahaa horyaaladii uu tartamay waxaa kaliya oo seegay ama baal maray ama uu gaari waayo oo gafay 4 kaliya hadda waa 16 sano oo uu tababaro ahaa 4 horyaal oo kaliya ayaa ka baxsaday wuxuuna qaaday 12 horyaal 6 sano oo uu tababaraha ahaa runtii waa natiijo iyo taariikh cusub oo ka sameeyay Pep Guardiola kubadda cagta